sanadka waxaa soo baxay wiil xidig oo cayaarba oo cayaaraya meel kasta uu joogana dadka way ka daba dhaceen. Matt Doman ma ahan ciyaaryahan caadiya, waa ciyaaryahan lagu kalsoon yahay boqolkiiba boqol. Bilado fara badanna waa uu aruursaday. War aniga waxaan ahay actor caan ah dal iyo dibid intaba waa la yaqaanaa. Dadka hal bilad ayay la'yihin, adigana labiyo saddexaad heysataa, waayo midasna waxay caddaynaysaa hawshaada ayaad ku gaartay. Sidoo kale wuxuu khatar ku yahay ciyaaraha olombika. Wow. Waad arkaysaan dabaashiisa iyo heerka uu maraya. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeya qaybta ciyaaraha. Adigsaan odhanaba khatar u tahay, maxaa gruubkan kugu soo dareynay? Haddaba heerkan dadaalkii aan ku soo gaaray, waxaana filaa gruubkan aniga inay tahay. Fantastic ayaa tahay. Waan isku ogahay hooyaday ugu dhashay. Cunugan xumo faataala, madna bunbunaysaa annaga. Faanaay maaha ninkan, waa ka dhab. Faanaay inu soo wule, aniga ayaa si fiican u garanaya. War xeebta Kismaayo ilaa xeebta Muqdisho dabaal lagu yimid.